بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسو دواد وروحي عالم كان نغسو قاري او انكاك ايمان يا حرمت النحي اي تلفيشي كسومالي شانل اي مقالة لندن قضبا دا ورك ان اقود دور كرون نوحا كمي دا ورر كان نغسو قاري يا مقالة مقدشو وحا يشيغ يان ان قرح وكرد عايا دابر كدن بي اي مكة المكرمة قرحا سي ايا لغسو ورما يا ان لو اديك سدي بابور saraakiisha amisom iyo maamulka gobolka hiiraan ayaa waxa ay maanta meel fagaara u khudbeeyeen shacabka ku dhaqan degmada buulaburde oo markaasii ay ka saareen xarakada al-shabaab taliska sare ee ciidamada amisom waxa uu ku baaqay in gurmad bin aadamnimo oo degdeg ah la gaaro shacabka ku dhaqan goobahi laga saaray xarakada al-shabaab madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo safar uu ku tagay waddankaasi Djibouti ka soo laabtay isla markaana gaaray magaalada Garowe ayaa waxa uu u sheegay warfadiyanka inuu halkaasii kula soo kulmay qaar ka mid ah shirkado ganacsi oo doonaya inay maalgashi ku sameystaan ad gobolada Puntland wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay bilaabayaan qorshe markaas ay ku tirakoobayaan dadka ku shaqeysta mihnadaha caafimaadka gudoomiyaha degmada Xarfo ayaa dacwadiisa waxay ka bilaabatay degmada Garowe xarunta dowlad goboleedka Puntland iyadoo loo heesay gudoomiyahaasi in uu sameeyay arrimo musuqmaasuqa xaflad ballaaran oo ay soo agaasimeen salaadiinta cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Boorama isla markaana loogu hambalyeeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo markaas isagu dhagax dhigay dekedda deegaanka lug haye ayaa waxay ka dhacday magaalada Boorama magaalada London waxaa ka dhacday xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweeyay duqa cusub ee magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir isla markaana lagu sii sagootinayay gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir atarsan wararka naga soo gaaraya koonfurta magaalada Minnesota ee waddankaasi Mareykanka ayaa waxa ay sheegayaan in ay halkaas ka dhacday munaasabada looga hadlayay horumarinta dalka Soomaaliya isla markaana warbixino looga dhageysanayay qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah waxaa kursi ka caya xiisada ka dhex taagan waddanka Ruushka iyo waliba waddamada Mareykanka iyo waddamada Yurub iyadoo markaasi la soo rogay in cunaqabateyn la saaro dowladda waddankaasi Ruushka intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoona daawadayaal iminkana waxaad u diyaar garowdaan qadar adeega bulshada ah.